Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey duleedka degmada Boorame ee Goryacowl, halkaasi ay kaga hortageen boqolaal ka mid ah shacbi weynaha kala duwan ee magaalada Boorame isugu jiray odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyahan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boorame iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Boorame, kuwaasi oon u kala hadhin soo dhaweynta Professor Ahmed Ismaaciil Samatar. Professorka ayaa waxa uu socdaal ku soo maray isla markaana soo dhaweyna kala duwan dhawaan loogu sameeyay deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Professorka ayaa waxa socdaalkani ku weheliyay isla markaana dalka Itoobiya ka soo raacay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dalka Itoobiya. Markii la soo gaaray duleedka degmada Boorame ee Goryacowl ayaa waxa halkaasi bulshada ugu horreyntii kala hadlay maayirka degmada Awbare, maayirka degmada Boorame iyo barasaabka gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood professorka ku soo dhaweeyey degmada Boorame ayaa waxay sheegeen: waxaa ii sharafa anigoo ah waxay ahayd guddoomiyaha degmada Awbare inaan professorka aan Itoobiya ku soo dhaweyno tan iyo jigjiga magaalooyinkii kale lafa ciise sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbare aan ku soo dhaweynay, waxaan iminkana ku wareejinayaa maayirka degmada Boorame Maxamed Orsame ayaa ku wareejinayaa. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay professorka. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa tiimka guddoomiyaha degmada Awbare ugu horeeya ee professorka ku soo dhaweeyey jigjiga iyo Harawe iyo Awbare ilaa dhar wanaaje. Waad ku mahadsan tihiin soo dhaweyntaad nagu soo aad soo dhaweyseen professorka. Waanan idinka guddoonay. Waxaan leenahay professor ku soo dhawow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heelan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataa degmadii Boorame ee waxay noo yimiday professorkii Axmed Ismaaciil Samatar. Waa aqoontii oo qofa waxaa ku soo dhaweynaa degmada. Waad mahadsan tahay. Maanta waxaa inoo farxada professor Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhaweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeena kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee professorka u soo dhaweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbare mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelya ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonka layna guddoonsiiyey professorkeenni inaanu si kalgacal leh, farxad leh u muujino, u soo dhaweyno. Waxaan leenahay Axmed waa aqoonyahan kutiriska dadka inagaga hadhay ka mid ah. Waxaan leenahay ku soo dhawow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaan leenahay qacmo furan insha allah, wax kastoo aad ma wadana diyaar baanu kuula nahay. Asalaamu calaykum. Ugu dambeyntiina professor Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay shacbi weynihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay soo dhaweyntiisa, isagoona halkaasi ka sheegay in bulshada gobolka Awdal hadda iyo wixii ka dambeeya ay siyaasadda dhagaha u taagaan. Madaxda degmada Boorame iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo oo daaniga jiriiro cogooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idin la joogina inay fariintaasu gaadho, dee in badanna waanu is arki doonaa. Waxaan doonayaayo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aan u qaadi karin culayskeega ayaan doonayaa inaan gaarsiiyo dowladda Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku rahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku aa maray. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka degan degmada Soomaalida ee Itoobiya degan. Yaan doonayaa inaan u mahadnaqo halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlimaanka oo xildhibaana ah, inaad iyagana aragtaan oo gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka barano, in hablahaynu ay safka hore soo fadhiistaan oo ay talada ka qayb galaan oo ay xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii. Waa taas madaxda Awbare, xildhibaanada kale ila socda, iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya. Waanu soo aragnay, waan soo arkay Harawe, waan soo arkay Dar Wanaajaan, soo aray Xerga Geel baan soo arkay, Lafa Ciisaan soo arkay, oonu soo marnoon dadkii la soo sheekaysa.
tolka waxa weeyi tolka halkan degan awdal iyo tolka halka degan laba dowladood ba kala jira xukunka diwaala kala leeyahay laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura la isku qaado taasina waa iga taaso aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay in soo dhaweeyay dhabarkaygu siday ya inaan umma dhamaantood baa u mahadnaqo ee kilinka sanad ee wadanka Itoobiya ee Soomaaliya waxa kale oo halkan hadalka ku soo gabagabeynaya de kullay Soomaaliland markay dabeyshood ku soo gasho si gooni ayay ku dalacda maskaxda iyo qalbiga iyo emotions ka ku dalacda Soomaaliland han noolaato Soomaaliland han noolaato Soomaad de guul baynu ka keenay doona Soomaaliland degaha taaga Soomaaliland halka ay joogto meel ka sareysay inuu geyn doona waa wixii laynagu yaqaanay deetaana sugo waydinka wa salaamu alaykum wa rahmatullah